Assalamu alaikum guys, settings korma kusoo dhawaada channelka dad ku cusubtiin subscribe saara like saara share gareeya maanta waxaan rabaa inaan tuso qaabka u bedeli sawirkaaga adigoo isticmaalayo Adobe Photoshop saarkiisa hadda sawirkan ayaan rabaa inaan ku tuso waxaad soo furanaysaa Photoshop kadib sawirka aad rabtay inaad wax ka bedbedesho aad soo gashanaysaa saarkiisa sawirka hadda waan soo gashtay waxaan ku dhufanayaa sawirka waxaan rabaa inaan ka bixiyo laba mar kadib waxaan ku dhufanayaa Ctrl J sama mar copy oo bixiyo had arkaysan laba mar copy aan ka bixinay marka magacaan ku qoranayaa layerka ku dhufanayaa click kadib waxaan ku qoranayaa kan waxaan ku bixinayaa subject kan waxaan bixinayaa background kadib waxaan imaanayaa waxaan soo furanayaa selection tool quick selection tool aan ku dhufanayaa kadib waxaan ku dhufanayaa select subject click ayaan ku siinayaa saa arkaysaan hadda sawirka wuu noo select gareysmay kadib waxaan ku dhufanayaa mask aan ku dhufanayaa meeshan hoos ayaan imaanayaa layers kan ayaan imaanayaa kadib waxaan ku dhufanayaa mask add layer mask ayaan dhahaa click ayaan ku siinayaa si aad u jeedaan sawirka background uu ka jarmay kadib waxaan imaanayaa meeshaas waxaan dhahaa apply layer mask kadib waxaan imaanayaa subject layerka labada ayaan imaanayaa kadib waxaan ku dhufanayaa control iyo layerka u hore ayaan ku dhufanayaa control aan isla qabanayaa saa arkaysaan hadda noo select gareysmay kadib waxaan ku dhufanayaa waxaan imaanayaa select modify ayaan ku dhufanayaa waxaan dhahayaa expand ilaa 15 ama way u filan tahay okay ayaan dhahayaa saa arkaysaan hadda waxaan ku dhufanayaa marka edit ayaan imaanayaa waxaan ku dhufanayaa fill contact aware ayaan dooranayaa tan kadib okay ayaan leeyahay waxaan rabnaa in sawirka uu tirmo uu noo soo haro background bas saa arkaysaan hadda backgroundka dhan sawirka dhan u jarmay waxaa noo soo haray backgroundka noo soo haray kadib waxaan ku dhufanayaa Ctrl D saan u qariyo waxaan mask saan u qariyo waxaan ku dhufanayaa Ctrl D kadib waxaan imaanayaa layerka hore kadib waan ku dhufanayaa waan soo muujinayaa waxaan tegayaa edit waxaan ku dhufanayaa puppet warp hadda waxaan soo sawirka saa arkaysaan wuu naga fogyahay waan soo zoom gareynayaa waxaan taabanayaa alt iyo mouse-ka isla kasta u riixayaa alt saa u jeedaan sawirka waan soo zoom gareynay waan soo dhaweynayaa waxaan sameysanayaa waxa la dhaho pin meesha aad rabto inaad ama yareyso ama geesan u leexiso ayaa pinka la sameeyaa soo hadda waxaan sameysanayaa pin gacanta oo kala hareyna geestan u yar leexiyo kadib waxaan sameynayaa pin ayaan sameynayaa shatigana asagana pin ayaan u sameynayaa si uu isku raacin camal pin ayaan sameysanayaa waqtiga oo kale ayaa qalacsan tahay geestan u jeediyo soo marka waa inaan pin sameysataa si aad meeshaas geestan u jeediso kadib inta way nagu filan tahay piimasha aan sameysanay
kadib pinka ayaa kor imaanaysaa haddaatana geestan u leexiso pinka kor imaanaysaa geestana u wadaysaa isticmaalaya mouskaada geestana u leexinaysaa saa arkaysaa hadda way leexsantay haddaan rabo camal inaan dheereeyo oo gacan dheer ka dhigo waan inta wada jiidayaa saa arkaysaan way dheeraatay kan waa iska qarin kartaa si fiican u aragto haddaanan zaaid usi dheereen sii wadi karaa sidii hore ku celinaya marka asxaabta saarta yeeli kartaa geestana wadi kartaa intay khilaasan tahay pinka la sameynaya geestana wadaya kadib luqta imaanaya geestana u leexinaya warsaan ahayd geestana u toosinaya jilibkana pin ayaan samaystay geestana saan u wadaya waa qaab runtii aad u fiican sawiraha haddii camal uu meel wax ka qalocsan yahay ku toosin karto saa arkaysaan luqta dhan waan toosinay kadib hoosaan imaanayaa gacanta geestana aan wadi kartaa geestana wadi kartaa saarta wadi kartaa shaatigan oo khilaasan geestana u khilaasan tahay marka pin kale inta ku sameynaya kadib shaatiga waan soo laabaya kana kale inta ka qalocsan yahay kadib intaan soo wada geestan geestan wad kadib geestan imaanaysaa calaamada tigta click hamar ku siinaysaa wow kadib waxaan tusaaya marka hore siduu ahaa iyo hadda suu noqday meeshan imaanaya alt ayaan ku dhufanaya inta saa arkaysaan hadda luqta waan soo qaloocinay luqta waan soo toosinay luqta waan qalocsaneyd gacantaasna geestaas aan u leexinay marka asxaabta maanta videogan halkan uu noogu yahay channelka dadka cusub tahay ka codsanaya inaad subscribe saarto like saarto share gareyso inta qof aad gaarsiin karto gaarsiiso assalaamu calaykum intaan ku kulmi doono video kale